idaacaddii hadda waxa uu ku shaqeeyaa muujada f m k ee 90-ka oo magaalada muqdisho iyo gobolada shabeelooyinka looga dhageysto si weyn. Tani waxay ka dambeeyey bishii julaay 27-keedii sanadkan 2017, kolkaas oo aan howlgelinay f m 5,000 oo waad ah, waxaana hadda raadiyaha codkiisa uu si siman u gaaraa gobolada labada shabeelle iyo muqdisho qaybo ka mid a gobolada bay iyo hiiraan xitaa sidoo kale. Radio Muqdisho wuxuu soo galaa lixdii aruurnimo, wuxuuna hawada ku sii tixan yahay ilaa iyo 12-ka saqda dhexe ee habeennimo. Waxa uu xarumo ku leeyahay gobolada dalka oo sii baahiya wararka raadio Muqdisho sida Beledweyne, Buloburde, Baydhabo iyo Gaalkacay oo raadio Muqdisho uu ku leeyahay xarumo. Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo runtii ah warbaahinta ugu weyn dalka, uu baahiyo waxaa ka mid ah barnaamijyo ka hadlaya siyaasadda, barnaamijyo ka hadlaya horumarka, barnaamijyo ka hadlaya dhallinyarada, barnaamijyo ka hadlaya arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, shaqada iyo shaqaalaha, iyo weliba arrimo kale oo badan. Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la aasaasay 1911-kii waxa uu hadda u dabaal degayaa sanad guradii 66-aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay. Waxa uu jirsaday 66 sano. Marka loo fiiriyo warbaahinta afka Soomaaliga ku hadashana, ma jirto warbaahin da'aan intaa jirsatay xilligan. Waxaa dabaaldegan uu kusoo beegmayaa xilli raadio Muqdisho isbedelo kala duwan uu sameeyey marka loo eego sida uu kusoo bilowday. Waxaan u rajaynayaa biidnillaahi kariim in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan caafimaad iyo burwaaqo iyo bashbash. Waxaan leeyahay hambalyo maamulka iyo shaqaalaha raadio Muqdisho. Ilaa iyo maanta waa codka shacabka, ilaa iyo maanta waa waxaa isku xira ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha raadio Muqdisho, kuwii hore iyo kuwan. Waxaan idin leeyahay halkaas ka sii wada dadaalka. Waa mahadsantihiin, hambalyo mar kale iyo mar kale, hambalyo, hambalyo, hambalyo. dabayaqadii sanadkii 1950-kii ayaa markii ugu horreysay laga dhagaystay dhul kooban raadio Muqdisho oo xilligaas ku bilowday magaca raadio Marino, waqti ku beegan xilligii uu koonfurta Soomaaliya ku soo laabtay gumaystihii Talyaaniga kadib markii jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ay u ogolaatay Talyaanigu in 10 sano gudahood uu Soomaalida u diyaariyo maamulka dowladda, wuxuuna furitaanka radiyoga uga dan lahaa in uu Soomaalida kala hadlo si uga dhaadhiciyo siyaasaddiisa cusub, taasoo la rumaysan yahay in ay ahayd fursaddii ay ku bilaabatay hawsha raadio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya 66 sanadood ka hor. Waxay ahayd qol yar ee ku yaalla wadadaas dhinacaas u fureeday, mid yar oo qol yar u ahaa, laba qoloo yar yar ay ahaayeen telecommunication, telegramada ayay ka dirsan jireen gaalada meeshada. Marka telegramka markii ay dirsadaan ayaa matoorka noo faraaqoobi jiray. Markaasaan waxaan ku dayi jirnay barnaamij, barnaamijkaas oo ugu horreeya qur-aankii iyo gabay iyo maaragtay adigu suxuntan oo gaaladu ay leedahay. Idaacadda raadio Muqdisho waxay bilaabatay 1911-kii kolkaasoo Talyaaniga waddanku ku soo laabtay oo uu doonayay dadka wuxuu kula xiriiro oo wargelin ku sameeyay si uu maaragtay canshuurta u rursado, si uu maaragtay xagga dhibaatooyinka uga hortago. Ilaa dadkii waa gobonimo doon maalin mudaharaada la sameynayay, waa lala dagaalamayay Talyaaniga, waa maqasheen dagaaladii hanuulaatada Talyaaniga, Kismaayo hanuulaatada ee xamar Talyaaniga, meelo badan oo dagaal ay ka dhaceen oo gobonimo doonkii ay maaragtay gobonimada ay ku doonayeen ay ka dhigeen. Inkastoo ay maamulayeen ciidamadii Talyaaniga bilowga howlihii warbaahineed ee raadio Muqdisho, haddana raadiyuhu waxa uu baahinayay warar iyo barnaamijyo isugu jira af Soomaali iyo Talyaani, kuwaas oo ay tabin jireen wariyaal Soomaali iyo Talyaani isugu jira loona tababaray shaqada idaacadda.
قرارك وحنا آخر جري حاجي محمد قبضون رادي أنا وحاجي محمد شيخ محمود قبيو أبو كات الشابرون لو ماغرو محمد الراجس محمد كيت وحي هاي قار صومال إيه تليان اسكو دحجرة انتاسو وحي فريين رادي كشقينا وحي رقي كشقينا حسين شيخ كدري وحريرية إيو محمد إبراهيم في قبرالي وسونا مكتبة يوحى قابل سناء اللي بريدي جدول كسيدة برنامج إذا عدا كبحة يلوها بيلوني سو وحا كانوا مامولة هي وكشقينا هي دكتور محمد الشيخ قبيه ومامولة كاها هي ومحوها يتود عالي حارته رضي كانوا الأورنجري آدم لو كيتي من الأورنجري لقوني ناس يجري كيت أدو رق بضم بي آيان حتى آبي حاجي محمد قبضون الله أنا حريستي مركز وحب الله آبي مركي وقور ريسي إذا عد سومالي ولغفره قرآن الكريم xukuumadii daaqiliga ahayd ee xurriyadii ka hor ka dhisnayd koonfurta Soomaaliya ayaa iyana ku guuleysatay furitaanka raadiyaha kadib inay salka u dhigto kaydka qaranka si loogu ururiyo taariikhda Soomaalida sida uu noo sheegay Xaji Maxamuud Cali Guuleed oo ah farsamay qankii ugu horeeyay ee Radio Muqdisho kaasoo ilaa iyo hadda halkan ka shaqeeya wasiir waxa ka ahay Cali Agarey ka ahay waxa Cali Agarey markaas uu wuxuu yiraahday hees aan maalin gatay marti dambe gadanayo waa markii la saaray ma lacay bay soo doonta saakad saareysa galabta lacay soo doonaysa galabta saareysa birsu soo doonaysa lacag bahash hees aan mar gatay mar labaad ma gadanayo Cali Agarey wuxuu ku dhawaaqay in la dhiso kaydka asaga dhisay ajalka la keenay ee aan gata halkaas la wareeray barkasta sidii aan wili loo wareeray heestii la gato halkaas la wareeray kuniya 1906kii markii ay xoroobeen gobolada Koonfureed iyo kuwa Waqooyi ee Soomaaliya isla markaana ay isku biireen labada gobol waxay dawladdu ugu horeysay ee xilligaasi la wareegtay labadii raadiyo ee dalka oo kala ahaa Radio Hargeysa oo xilligaasi Ingiriiska uu maamulayay iyo Radio Muqdisho oo yana Talyaanigu maamulayay waxana la mataaniyay shaqada labada raadiyo oo wixii waqtigaasi ka dambeeyay ku hadlayo codka jamhuuriyadda Radio Muqdisho oo awoodiisa warralis ahayd waqtigii gumaysiga Shanwaad ayaa dawladdii rayidka ahayd waxa ay ku fakartay in la ballaariyo awoodda raadiyaha si loogu wacyigeliyo bulshada waxana 1946kii la dhisay xaruntii warraliska raadiyaha ee Dayniile taas oo awoodiisu ay gaareysay ilaa iyo 100 waad waxana lagu dhisay kaalmadii midowgii Soofiyeeti iyadoo dhulka laga maqli karo uu gaarayay ilaa iyo 1000 km qiyaastii Afrika oo idil iyo qayb katirsan Aasiya iyo Yurub 1966kii Radio Muqdisho waxaa ku soo biiray kooxdii ugu horeysay ee warfidiyana oo rag iyo dumar isugu jiray kuwaas oo soo dhameystay tababar sare oo ay gacan ka geysatay qaramada midoobay laanteeda UNESCO waxayna taas dardar lixaad la gelisay howlihii idaacadda ee xagga barnaamijyada dhinaca kale waxaa la ballaariyay istuudiyaasha idaacadda oo laga dhigay 4 istuudiyo oo qalabkoodu u dhan yahay iyo library lagu kaydiyo suugaanta iyo barnaamijyada idaacadda ka baxa kaasoo ay gacan ka geysatay dhismihiisa dawladda Jarmalka waxana kalmadaasi la socotay ilaa iyo 5 baabuur oo ay ku rakiban yihiin qalabka warlaliska si wariyaashu ay toos uga soo tabiyaan wararka goob kasta oo ay joogan dalka gudhiisa inqilaabkii ay militarigu kula wareegeen dalka ee 1996kii waxay Radio Muqdisho u ahayd fursad kale oo lagu sii ballaariyay maqalka raadiyaha si ay fariinta dawladda u gaarto bulshada waxana mawjadii 100 waad ahayd lagu kordhiyay 5 kilowaad oo iyana hirarka gaagaaban ah SW waxaa kaloo muddo kadib lagu kordhiyay mawjada 3aad ee hirarka gaagaaban taas oo awooddeedu ahayd 100 kilowaad
hase yeeshee saddexdan warlalis ee iska baal shaqeynayay ma noqon mid kaafiya baahida loo qabay inay baahiyaan shaqada idaacadda taas oo lagama maarmaan ka dhigta in la helo warlaliyaal cusub haddaba 1 Juulaay 1977-kii waxa raadiyo Muqdisho lagu soo kordhiyay laba warlaliye oo hirarka dhexe ah MW oo midkiiba awoodiisu ay tahay 75 kilowatt oo isku baal shaqeynaya isbeddelkani wuxuu kordhiyay maqalka idaacadda oo markii hore ku koobnayd mowjadda hirarka gaagaaban markii lagu kordhiyay mowjadaha hirarka dhexe MW waxay bilowday inay ka hadasho mowjadaha 1349 mitirban SW iyo 312 mitirban ee MW maqalkeed waxay la 3 mowjadood mowjad dhexe iyo laba mowjado gaagaaban ay lahayd oo mid short wave oo laba ah iyo middle wave oo la oo parallel ah parallel isku baal shaqeynaya ha parallel ah marka afar leen hata afar qalada tam igoo ido idaacad hawad ku jirta ayagana mowjad kamid aan la siinay hadhowna kugu soo biirayaan ha parallel isku baal shaqeynaya saddexdo waxa laga dhageystay America inta kale waa la maqlay saadeen American Asia iyo Europe inta waa gaaraysay Maxamed Isaaq Mursal wuxuu ka mid yahay saxafiyiinta shaqada wasaaradda warfaafinta ku soo biiray sanadkii 1947-kii gaar ahaan wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona Somali National News Agency oo wada shaqayn toos ah la lahayd Radio Muqdisho horta aniga waxaan ku soo biiray shaqada wasaaradda 1974-tii Sona ku soo biiray marka anaga idaacadda iyo anaga marka xiriir shaqo oo toos ah laga dhexeeyay warka aan diyaarin jirnay eegana barnaamijka lahaayeen marka idaacaddu marka waxay u qabsan tahay xafiiska barnaamijada iyo xafiiska wararka marka xafiiska wararka idaacaddu waxaa joogay nin tafaftira ah iyo nin oo warka akhriya shift kasta soo galay hadhow shanta haddana barnaamijka waxaa jira war la akhrinaa haddana waxaa soo galay nin kale oo tafaftira iyo ninkii war akhrinaya habeenkii waxaa soo galay nin tafaftira ah iyo ninkii warka akhrinaya isla baxay Radio Muqdisho wuxuu xilligii dawladda militariga ka soo qaatay door firfircoon ololayaashii dalka ka qabsomay sida ololihii abaartii daba dheer iyo dib u dejinteedii ololihii bacad celinta ee Shalaanbood ololihii horumarinta reer miyiga ololihii afka carabiga ka baro raadiyaha afka soomaaliga ka baro raadiyaha iyo ciyaarihii gobolada iyo kuwa kale waana kaalin weyn oo lagu amaano dhammaan howlwadeenada Radio Muqdisho ee xilligaas olole kasta oo la qabanayo olole kasta oo la qabanayo ama caafimaad ahaado ama waxbarasho ahaado ama nadaafad ahaado ama bacad celinta ku xadhan waxa loo adeegsanayay kulli oo meel kasta gaarigooda ogaashaaman oo heesii wadaniga ayaa atuhaayo meel kasta taagnaa asa u horreeyay haddii uu dadkii ka cinayaba dad idkaan kartaa uun jirta kan baleelka dhan waa wiishka dhan oo dadka cinaa asagu ahaa dhinaca kalena waxaa si isdaba jooga u socday kordhinta iyo tayeenta warfidiyaanada iyadoo sanad kasta ay qaadan jirtay idaacadda warfidiyaana cusub oo tababaro soo qaatay si dardar iyo dhiig cusub oo firfircoon loogu biirin lahaa shaqaalaha Radio Muqdisho mar kale ayaan weydiiyey Maxamed Isaaq Mursal shaqaalaha Radio Muqdisho iyo qaabkii loo xili jiray xilligaas barnaamijka ninka dadka jeediya waa niman mutaqaana loo xulay marka hore ama codkooda dadka ofka laga qaadi maba kaa loo marahoretijaabhataa hadduu hata la qaato mutaqaana dadku ata aniga codana laga soo qaaday marka intii mutaqaana codkooda fiicnaaday ayaa idaacaddu qaadatay meelaha kale wasaaradda farsamo iyo meelo kale la geyn karaa wargeysyada la geyn karaa soonaa la geyn karaa waxaa cod ku saabsaneen laakiin qofka oo idaacad makrofonka hadlaayo hataa xiriiriba ahaadee odaal waa inuu cod maraa Cabdulqaadir Geedi Roble iyo Cabdullaahi Maxudiin codka waa saxafiyiin ku soo biiray Radio Muqdisho dabayaaqadii 1980-yadii waxayna ka sheekeynayaan xilligaas ay shaqada ku soo biireen iyo sida ay hawshu ahayd Radio Muqdisho waxaan ku soo biiray dhamaadkii 80-aadkii 1987-dii waqtigaas oo aan bilaabay Radio Muqdisho
marka dad badan oo macallimiin aanu ahaa annaga waa inagu horeeyeen oo ay raadi Muqdisho marka waxa raadi ah kaliya magaalada Muqdisho laga dhageysto marka dad badan oo wariyaal ah oo macallimiin noo ah ayaa waqtigaas horta aan nasiib u helnay inaan la kulanno oo aan ka faa'iideysano anigu waxaan mid meeshaan 1988 bishii Maarso 19-kii ayaa warqadaydii ugu horeysay ee agaasimaha xilliga waaxda idaacadaha ahaa kan Allaha siiyo oo hadda ku nool dalka Ingiriiska ayaan ku ogaa Maxamed Aadan Xirsi Teera ayuu ahaa agaasimahaygii markaas joogay warqadaydii ogolaanshaha in layga soo qaado cod tijaabo ah ma ahayn sida hadda wax loo qaataa looma qaadi jirin qofka cod tijaabo ayaa laga qaadi jiray wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ayaa xilligii kacaanka lagu tilmaami jiray inay ka mid ahayd wasaaradihii uu ugu jeclaa Allaha u naxariistay madaxweynihii kacaanka Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuuna u arkay howlwadeenada wasaaradda inay yihiin kuwa maamula dalka sida uu sharaxayo mar kale Maxamed Isaaq Mursal horta xilligaas wasaaradda dhanba waxay ahaydba wasaaradda ugu jecelihaba heer ruux gaaray inuu yiraahdo haddii qof warfaafina burburkii dalka ka dhacay ee 1999-kii kasoo wixii ka dhacay Soomaaliya ee la xiriiray colaado sokeeyo waxa wehliyay boob iyo burbur xoog leh oo loo geystay xarumihii hay'adaha qaranka ee ku yeela caasimadda iyo gobollada dalka qaarkood waxaase uu raadiyo Muqdisho ka mid noqday hay'adaha kooban oo intooda badan ay u badbaadeen dhismo iyo agab wixii ay dawladdii dhacday uga tagtay kadib markii muwaadiniin Soomaaliyeed ay dhabarka u xirteen badbaadinta taariikhda dhaxalka ah ee ku kaydsanayd raadiyo Muqdisho gaar ahaan kaydkii radio-ga oo in ka badan nusqarni lagu ururinayo suugaan isugu jirtay gabayo heeso ciyaaro dhaqameed khudbado taariikhi ah iyo agabyo kale oo muhiim u ahaa sooyaalka Soomaalida kuwaasoo xornimadii hor iyo kadib lagu keydiyay halkan markii hadda burburkii dawladda ku timid meeshan waxa soo gaaray dhib badan baa soo gaaray ay ka mid tahay iyadoo la duqeyay oo diyaaradii Yunsoom ay duqeyeen kulayl gaaray ajaladuhuna waa kala tagay fiican yihiin kuwa waxaa jira hadday biyo iyo kulayl iyo qaboo arkaan aan isbedelayn iyo kuwa waxaa jira hadday oo iyo kulayl dareemaan si xaashig watay oo kala noqonaya marka labadii noocba way noqdeen Korneel Abshir Xaashi waa sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadkii Soomaaliyeed ee badbaadiyay kaydka raadiyo Muqdisho waxa uu ka sheekeynayaa hantidan iyo muhiimadeeda waa meesha kaliya oo badbaadi oo hanti qaran ah Soomaali magaceeda la yiraahdo waa halkan burburka waayo waxaa la raacayaa wixii la soo maray ayaa laga sheekeynayaa wixii madaxa hay'ad waxay soo martay sharci khayr ay ka sheekeynayaan wixii dagaal la soo maray laga sheekeynayaa xornimada iyo gobolnimadoonka iyo waqtigeedii waa laga sheekeynayaa ajal walba waxa ku keydsan wax muhiim ah oo waqtigan dadka hadda jiray iyo kuwa dambaba ay ka faa'iideysan karaan ogaanshaha taariikhda madani ee heesaha suugaanta taariikhda iyo waxay hore mardani oo taariikhiga ahay oo mardani ahaayeen yani waxay mardani diiwaan gelinay marka mardani waxa ka shaqeyn kara kaliya waxa weeyaan qof maskaxad leh oo mardani oo kala garan karo sayid rais anigoo hore kugu mahadnaqay kalsoonida aad igu yeelatay iyo xilka weyn ee aad igu sharaftay aad Soomaali igu dhiibtay hore ama kaaga mahadnaqay haddana waxaan damcay inaan kaaga mahadnaqo muddadii toddobaadka ahayd ee imika ina soo dhaaftay ee aan raayil caamka xuraamayay khibradaadii dheerayda siyaasadda u lahayd ee aad talo iyo garabba iga siisay waxay ila tahay oo aan hubaa haddii aanay taladaadii iyo si aad gacanta ay qabatay aanay ahayn daad siyaasi inuu wiigani qaadi lahaa
labakun iyo sagaalkii waxa bilaawday waayihii xumaa ee saxafadii madaxa banaaneed ee Muqdisho kadib markii kulan dhexmaray madaxda idaacadaha ay ku go'aansadeen inay wax ka bedelaan hababkii ay u tabin jireen dhacdooyinkii ka jira caasimada oo ay markii hore saxafada qayb ahaan la safneyd kooxihii muqaawamada waxaase go'aankaasi ka xumaaday Al-Shabaab oo xilligaas ka hor ahaa garab kamida maxkamadihii Islaamiga oo wada hadalladii Jabuuti uu hoggaankooda ku soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda balse ay taasu cuntamin weysay kooxda oo wixii waqtigaasi ka dambeeyo u xubsiibatay urur argagixiso oo sii wada dagaalka waxayna bilaabeen in ugu horeyn ayaa musiiyaan warbaahinta si malaha loogu hoggaansamo iyagoo dilay dhowr wariye oo caan ka ahaa caasimada taasoo ugu dambeyn keentay in suxufiyiin badan ay shaqada joojiyaan waxayna markaa kadib si toos ah iyo si aan toos ahaynba ula wareegeen idaacadihii Muqdisho oo badankood ku yiilay suuqa bakaaraha waxa dhacday in dareen uu ku yimid dadkii magaalada Muqdisho joogay warbaahintii oo la yiri okay hadii dadku waxay ka dagaalamayeen intooda badan isbeddel uu ku yimid hadii muqaawamadii ama dadkii xitaa maareeyay dagaalka ku jiray laftirkoodii hoggaamiyahoodii oo madaxweynihii noqday hadii duruufaha cabsida ay meesha ka baxeen waxa la isweydiiyay saxaafadda isweydiisay in wax laga beddelo qaab ka mid ah qaabkii loo tabin jiray gaar ahaan qaabkii loola dhaqmi jiray kooxii markaas ee muqaawamada waxa jirta markii dawladdu halkan timiday warbaahintii madaxa banaaneeday cadaadis badan waxa saaray Al-Shabaab Al-Shabaab dawladdu ay la dagaalameen oo Sheikh Sharif waxa dhacday markaa in oo goobo badan oo dawladdu ay lehed ay qabsadaan saxaafadni cadaadis badan saareen ila markii ugu dambeysay ay gaarsiyeen magac aan nagu yeerisin saas waay runtii waxay ahayd taariikh aad u adag waxaan u mudan wariyasha magaalada Muqdisho ka howlgalaana intoodii badnayd ay garowsadeen in laysan ku shaqeyn karin marxalad la dhexdhexaadnimo marka waxa dhacday in baraarugu wariyasha isku yimaadeen inay kulmeen inay yiraahdeen okay hadii ciidamada Itoobiya maqaamada ay ku jiraan wadanka ka baxeen iyagiina ay maareeyeen hoggaankii yimaadeen waa inaan wax ka bedelnaa oo aan joojinaa taleefanka shirarka jiraayay oo lagu qabto dawladdi marka timiday warbaahin ahaan waa uga adkaadeen amba waa u dhaawaceen dawladdi oo warbaahintoodi iyo warbaahinta private-ka isku darsadeen labo goobo fara badan oo dawladdu ay maamareenaysan waa ka qabsadeen dawladdi marka waxa soo wajahday arintaas xagga warbaahinta dagaalka ah iyo dagaalka xabada ah shabaab horta halkaas waxay u arkeen in maareeyta uu soo bilowday baraarug maareeyta iyaga ka dhana sidoo kale qaar badan oo kamid dadkii taageeri jiray odayaasha dhaqanka iyo culimadii iyo ay kamid ahaayeen ayaa yiri war dagaalka waa inay hadda joojisaan oo taasna carab badan bay ka qabeen kadibna waxay bilaabeen markay inay arinta ka xumaadaan oo yiraahdeen horta go'aanka wadayaashu gaareen waa inaan jabinaa 2009kii waxa macnaha goonida u yeelaa waxay ahayd xilli dowladda Soomaaliya codkeedu uu aad u gaaban yahay waxay ahayd xilli Al-Shabaab kooxdan argagixisada ahi ay idaacado aad u fara badan oo dalka ku yaala xoog ku qabsadeen kuwa kalena ay fariintooda oo keliya inay dhexmarsadaan ay goosteen waa sababtii Allah u naxariistay ay u dileen Saciid Haleel iyo Mukhtaar Hiraabe kadibna markii labadaas nin ay dileen waxay soo rogeen amarro ay ka mid tahay in magacooda aan loogu yeeri karin ururka Al-Shabaab ama kooxda Al-Shabaab iyo wixii la mid ah adiga dooda qodobkaas oo qodobka ugu weynaa oo la isku qabtay wariyasha way shireen waxay dhahayaan okay nimankan urur waayihiin ayuu waxay dhahayaan magaca mujaahidiintaana lagu yeeri wariyasha waxay dhahayaan okay mujaahidiintaana ugu muxuu kuma karnayn mujaahidiintii dad badan oo mujaahidiin aan aqoonsanayn 2009 bilowgeedii ay ahayd markay Shabaab ku dileen Allahu naxariistay agaasimihii Shabeelle ee xilligaas Mukhtaar Maxamed Hiraabe kadib anagu 14 wariye ah isu nimid waa shirnay waxaan garowsanay hadii ba aan la dhaafeynin oo maalinba mid la sii waayo inaysan jirin marxalad aan ku sii shaqeyno ku dhex joogno Shabaab ama qolooyinka markaas dawladda ka soo horjeeday meelaha ay joogeen oo Xisbiga Islaam ee Shabaab isugu dhex jiray kadibna waxay yiraahdeen ama sidaan rabnaad yeelaysaan ama waxa way joojinaysaa koox marka anigu aan kamid ahaa waxaan u aragnay intaas ay tahay marka arrin aan lagu sii shaqeyn karin waxaa laga fikiray marka in seel loo sameyn karaa warbaahin dawladdu ay leedahay waxa isku soo aaday marka iyagoo cabburkii ka badiyay warbaahinta madax banaaneed Shabaab ilaa 16 qofood baan ahayn dib aan u noqonay waxaan ilaa madaxweynaha soo tashanayna markaan dib u noqonay la dooday laba maalmood ku dhawaad aan doodaynay adigu 7 qofood oo naga mid ah ama 6 qofood
ayaa ku dhiiratay oo tiri anagu go-aankaasaan qaaday wuuna noo sheegay madaxweyne wuxuu yihi idaacadda iyo radio muqdisho aan rabnaa inaan xoojinno fm aan idiin keenaynaa qalab aan idiin keenaynaa wixii aad dadka u sheegi weysay inaan xaqiiqadaha la cabsateen halkan ka sheega markaan joojinay kadib waxaa nala soo gudboonaatay maxaan samaynaa xaggeen ku noolaanaa waxaan soo aadnay dowladdii xaggeedii waxaa xilligaas jiray oo shaqaynayay radio muqdisho inkastoo ay ku shaqaynaysay marxalad si hoose ah ama si u qaboobaneed laakiin dowladdii markaas jirta waxa ay garowsatay in la xoojiyo radio muqdisho oo la ballaariyo dhegeysigeedii annagiina ay dowladdu garowsatay in radio muqdisho aan ku soo biirno oo shaqadeedii markaas shaqaalihii hore u joogay radio muqdisho oo dadkii meesha aan ugu nimid adigii iyo maxamed cabduqaadir daahir iyo ismaaciil oranjiya ay ka mid ahaayeen ee mustafa racdi aad nagu soo dhaweyseen xilli dowladda soomaaliya ay dhinaca warbaahinta marka la joogo gacanku gabad ahayd ayaa radio muqdisho boorka jafkiisa uu ku soo beegmay marka waxaa dhacay waxay ahayd in dhalinyaro caaboon oo soomaali ah oo kala duwan oo saxaafadda qeybaheeda kala duwan ka soo shaqeeyey oo dynamic ah ay halkan yimaadeen oo ay sii xoojiyeen dhalinyaro kale oo iyagana aada u dadaalay waqti badanna halkan ku soo dhabar adeega oo halkan ka shaqaynayay labadaas xoogaa la isku biiriyey oktoobar 2009-kii waxaa la xoojiyey oo la kordhiyey awooddii raadiyo u lahaa dibaxoojintii raadiyo muqdisho waxaa lagu soo beegay xilli warbaahinada dalka ka jiray afka la qabtay oo aysan jirin hay-ad t v ama raadiyo ku dhiiran kara sheegista wixii ay al-shabaab ummadda ku hayeen dhalinyaradii isugu jiray kuwa halkan horay u sii joogay iyo dhalinyaro kale oo iyana ku soo biira ayaa si wada jir ah u go'aansaday inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan isla markaana ay meel iska dhigaan cabsida argagixisada waxayna bilaabeen hawshii raadiyo muqdisho iyagoo ku kalsoon waxa ay qabanayaan waxaan ka mid ah aniga ragii tiimkii raadiyo muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya 2009 markii dib boorka looga jafayay ka hor sii joogo halkan ee dhalinyarada uu timid markaas go'aansaday inay naftooda u quraan qaranka soomaaliyeed iyo inay dadka wacyigeliyaan oo hadal runa ay u soo gudbiyaan waxayna taasi dhalisay in markaa wixii ka dambeeyey wacyigii bulshada soomaaliyeed wax fara badan iska bedelo waxay ahayd fursad aanu arkayna inay ahayd midda keliya aan dalka iyo dadka ugu shaqayn karno inaan ka shaqayno aniga iyo adig iyo tiim kaloo badan raadiyo muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya oo 23-kii oktoobar 2009-ka hawada dib u soo galay waxayna ahayd maalin runtii ay dadka oo dhan soomaaliyeed ka dareemeen magaalada muqdisho waxay ahayd marxalad aada u adag oo maaragtay u baahnayd geesinimo dheeri ah iyo maaragtay iyo in la qaato challenge iyo in maaragtay la wajaho dhibaatooyin aad u fara badan oo noloshaada aad ku weyn kartay xilligaas halka arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd waxa la isweydiiyey ani markaan iska hadlo caadiyan waxa la isweydiiyey niyahow waxa aad samaynayso ma wax saxana mise waa wax khaldan diinta islaamka ma ku bannaan yihiin mise kuma bannaana haddii aad ku dhimato ma ku neer tegaysaa mise waad ku janno tegaysaa xataa waxa nafsadeennu ay noo sheegaysa kuma qanin annagoo tiima ama dhowr ah oo aan is-ogeyn haddana waxaa dhacday inaan culimaadiinka soomaaliya ugu caansan aan weydiino su-aashaas aan dhahno war haddaan tilaabadan ku dhimanno maxaa noqon karnaa sababtu waxay tahay nin aayad daliilinaya oo xadiid soo qaadanaya ayaa kaa soo horjeeda oo le waa riddo ninkii dila jannuu gelaya isaga naaruu gelayaal waxaa laga yaabaa inaadan cilmi ku dhammayn fikirkiisa u qalloocan yahay waa arrin kale waxay keentay markaa in la weydiiyo qof kastoo tiimka ka mida marka dhallinyarada ama wariyaasha ka mida wuxuu go'aansaday inuu dhinto laakiin waxa uu ku dhimanaya ay noqdaan wax saxan dalkiisa difaaco dadkiisa difaaco diintiisa difaaco kooxda lafteeda waxay ku jahawareertay oo ay rumaysan weysay in saxafiyiin magaalada muqdisho jooga ay ka run sheegaan taasina waxay keentay in ninka la yidhaha cali dheere uu yidhaahdo
رجاني ورج مالك وحرن ننكر واحد حسوس تأوه هذي كواحد حزب الإسلام يا شباب كواي لقين إنه نيروبي بيجوعاني كسو هذلان لكن حقيقة الصداس ما هي حقيقة الوحيدين المقدس جوجني إن كل يرنين إن هوش أصقابنا ملش يد على الشباب يا راديو مقدس وكهر كرة حسنا يمجع بحنا يكون قصبين وربحين تدلك يكو الدبدة تعصوا هيد إن لوجو يروح حركة مجاهدين تعال الشباب لكن مركي وراديو مقدس وهوش يصير دبلو حجية يدبال ككق هذا مجع بحنا سوجي ده تدرين كصحافة دي لأموسيي الدلك يجود أهم بالشدة ملشيو محلقات ملشيو حلقات ملشيو حلي راعت كستوه بيسان أو هوب سيدتا أو حبت ريديسا أو أن دولة هين هذا ما يعكلمه هيسا هذا أو أن متكاسك هين مركا وحلياب كله وحواي إن لجود يرادو إن لجسو هرجس تقول يرادو الشباب وخلدينهين أي دبله أما خطر وح لياب للو أركا يحل جاسما هنا إن ما يعلو بحياهو أت خطر وما هين سيدا إلى تهسابتو هدي أيسن دولة هين وملشيات هدي أيسن دولة هين وكوح معارضة هدي أيسن مجاهدين هين وحواي فلاغو مركيبة واحدة كل يا بن واحد ما يهرتان قاعدا وها كوح على الشباب وضد بدن سوجيت وحلا بقى ما جع مركيبة إن منك أيق ويري جرين أمير هذا أنسينا وها هرجو جيش وضد بدن سوجيت متكلا واحد هيد ما جع هذا مقدش لقبرت وها ملليشيات ما عرفن تهي ليه برنامج جديد كبحي راديو مقدسه ويوررك وحي نقدين كوا أيدات كوضع حيسيان محايا لأي وحلقو باهن جري وربحنو يو رئيسي باريس أو قاركود هب قرسودية اللوغة دوباي هرجوغي أشعال الشباب تاسو داتك آدو حيسي جلسي برنامج كنوغو إنا وحو أحاي برنامج جديد هبين كبحا بانيق ورئيسي دلو بحي waxuu aha barnaamijyada ugu waaweyn ee kamid ah Afrika oo qaban jiray barnaamijkaas waxaan ku soo urur jirnay xogaha ugu ballaaran oo aan shaab aan ka helno wuxuu ahaay al dhig kara markaz daraasad oo u dhigmi kari macnaha ma aheyn barnaamij caadi ah ma aheyn habeenkii afar laaf tacad waxaan sameeyay research wax u dhigma in la soo ururiyo xogta al shabaab waxa ay sameeyeen dadka ay dileen madaxdooda magacyadooda khilaafaadka ay jira waxa ay isku heystaan si ay u kala qaybsan yihiin sida ay group u kala yihiin horta barnaamijka saaxiibo badan ay qaban jiray la taada qulaad markii dambe qayb baad ka soo gashay waxa jiray barnaamijka horta wax walba la sameeynaa waxa ku dhirigelinaya qofka ku dhageysanaa hadii aad leedahay dhageysta inta habeenka markaa barnaamijka baxda fariin ku soo diro ku dhaho barnaamijkaaga caawa aad u qurxoona ama macluumaadka aad baahisay saasay ahaayeen oo wili boqof aad ogtahay inuu dawladdu ku wili jirin oo shacaba haddana jooga goobaha shabaabka ay joogaan waxay ku tahay dhiirigelin weyn oo waxaanu ah dhiirigelin weyn macluumaadka jira waxa ka mid ah Mustaf waxaan baahin jirnay xogaa aad u qarsoona shabaab gudaha ku qarsoona hadda shabaab xabay ku wareeran waxa ka mid ahayd oo ugu darneyd xogtooda sida aan ku helno akhbaaraadkooda yani waxaanu sahlanayd radio Muqdisho markeeba inuu helo codadka ay jeediyaan oo qaar badan oo ka mid ah ay sir ahaayeen marka waxay ahayd runtii مسكح لسكو أروري أو لكن معنى وين يلتاي عبد الرحمن يوسف شيق العدالة وحوهات في افتريه راديو مقدشة وإحيلقاس وحوكشة كان ياحيسيه الراديوغا أو مركي دنبكين تاي إنا الشباب أي سو صاران أمره إنا لدقيسان كرين راديو مقدشة وعدي دقيساتنا ولي قود بنانيا هاي معنى يسمي سواحيتها إن ضد بدن وأن أغين وأن كحرنين راديو مقدشة مركي الشباب يلاهدين لما دقيسان كارو inay ku soo baraarugeen oo ay yiraahdeen war waxa niman ku sheegayaan bal soo ogaada shabaab nasib darada ku dhacday waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ee casriga nool cabsi kasta ay ku jiraan raadiyeen adeegsataa aad ay u sahlanta dad badan waxay bilaabeen yaacna gabdhuhu inay xijaab wataan wadankeenu gabdhuhu inta badan gabadhu xijaabkeeda iska wadataa mobeelkeeda headphone ugu jira hoos ay dhigto hoosteeda ayuu maaratay ayuu ugu jira dadku khidadaha kale isticmaali jiray waxa kamid habeenka markay saaxdaan markay saaxan yaan in barkinta hoosteeda inta gashadaan ay tartiib u dhageystaan marka waxayna siisay dhageystayaal aad iyo aad uga badan intii hore hal mid oo ku wajahan gudahan shacabka muslimka kula saarsan waxa la yiraahdo saxaafada خاصة مدن أي سميسان نوانت المرتدين تها قالبا قالبا قرب كموذي وحان لا يهيد لغي سيجيد شعبك المسلم كان يكدب تولادك
xilli waxay ahayd ay aad u adkayd in qof ku dhirado wax ka sheegista al-shabaab xitaa masuuliyiin dawladeed ay ku adkayd waqtigaas inay la hadlaan radio Muqdisho oo ay sheegaan dhibaatada ay al-shabaab ku hayaan bulshada waxay sawiriyasha radio Muqdisho ay mar walba isku dayeen inay adeegsadaan xeelado markii dambe keentay in qof walba uu ku dhirado ka hadlida dhacdooyinka dalka ka taaganaya ay argagixisadu ku hayeen bulshada markaad news raadiso aad magaalada tagto ama shir tagto ama madax u tagto waxaan ogahay aniga oo aan warbaahinteeda helay dad dawladda ka tirsan inaan la hadlaa inaan diideen oo shabaab ka baqay dad mas-uuliyiin oo dawladda ka tirsan ma raadiyo Muqdisho noo kaadisho asigana dib noogu dhiga shabeelle iyo meelahaasan ka hadlay iyo idaacado kale taas lafteeda caqabada aheyd in aan dadka aan isku hadlaynay oo dowladii aan raadi iska lahayday in dad kamid ay ilaahayn ma hadli karno hadda raadi muslim ma hadli karno intaas waxaa dheer qofki meel ka hadlaya shir jiraada xataa la qabta xataa waxaa laga yaabaa inuu dhibsado qofka cod raadi Muqdisho inuu ka baxo sababta waxaa waaye al-shabaab cala dheero ugu horeeya ka rag uga hadl ugu weyn kamid waa ridoobow dho qofkii oo lagu arko soo dhegeysa waa la dilaa dho dadka marka waxaa raadiya furan 18 saacadood hawada ku jira subaxda 6 uu soo galaa habeenka 12 uu gaaraa dadku waa cabsayaan dadka dawladda qasan qaarkood waa cabsayaan shacabku waa cabsanaa hay'adihii waa cabsanaayaan adigii waa cabsanaa maxaa laga sheegay adiga meel ku keen marka intaas oo dhan saasi tahay hal maalin space ma yana raadiya Muqdisho warbaahintii madaxa bannaaneed ee ay aamusiyeen al-shabaab ayaa bilaabay inay dhiiradaan oo ay si tartiib tartiib ah uga soo guuraan goobihii ay al-shabaabku ku sugnayeen waxayna goosteen inay ka hadlaan dhibaatooyinka ay al-shabaabku ku hayeen bulshada taasoo ahayd dabihii uu ku hoggaamiyey raadiyo Muqdisho warbaahinnadii madaxa bannaana oo markii dambe daaha gadaashiis ka soo baxay saaxiibada afka laga qabtay ayaa ku qancay oo ku dhiiradeen inay idaacad furtaan ka sheegaan xaqiiqada al-shabaab inay dad dilaan culimo dhahayso way qaldan yihiin al-shabaab inay soo daayaan magacooda runta inay sheegaan runtii waxay TV-ga qarankii raadiyo Muqdisho saxaafadda kale madax banaan ay ku dhiirigeliyeen inay dadka runta u gudbiyaan oo goobta dagaalku ka socdo ay geeyaan raadiyo Muqdisho waxa ay durbadiiba gelgashay dib u xoojintiisii qalbiyada argagixisada kuwaas oo dareemay duufaano xoog badan oo ku soo wajahan goobihii ay ku sugnayeen dhinaca kale waxayna dhiirigelin dareemay dhalinyaradii ciidanka ka tirsanaa ee u dagaalamaya difaaca dalka kuwaasoo iyana dareemay awood ku filan oo ay ku burburin karaan argagixisadii ku horgudbanayd xilligaas waxyaalo badanna dareemi jiray sida heesaa in tabta cadowga loo dilaa taariikh u leenahay iyo eriga oo casiga lagu waday oo shiina oo waday casiga shiina oo waday raadiyo Muqdisho marka raadiyo Muqdisho waa kaalin weyn ay ka soo baxday waaye dagaaladii hadda hadii la yiraahdo xabada hadii la yiraahdo warkooda ayaa ka kululaada si badan ayay shabaabka gadaal ugu noqdeenba wararkaas iyadoo aan xasuusto in xilligaas aan raaci jirnay ee wasaaradda faafinta uu qaadi jirtay baabuur hoomey ah oo sameecada ku xirnay oo heesa ay ka mid yihiin eriyaay laga shidi jiray wuxuu nagu dhiirigeliyay marka goobta inayna geeyaan oo wixii saxda ahaa dadka annagana aan u gudbino wariyaashii dhalinyarada ah ee ka tirsan raadiyo Muqdisho waxay bilaabeen inay ku tartamaan iyagoo rikoorkooda wata aadida difaacyada dagaalka si ay wararka uga soo tabiyaan waxaa hoggaaminayay dareen wadaniyadeed oo ku qasbayay inay kaalintooda qaataan ma ahayn ciidan u tababaran sida goobaha dagaalka wax looga soo tabiyo mana qabin tababaran la xiriira dagaalada iyo sida looga xeeladaysto haddana waxaa ka go'nayd in dagaalada ay ka soo tabiyaan wararka rasmiga ah ee ka jira goobahaas waxaadna la socotaa markii ay bilowdeen howlgalladan hadda dalka socda oo nimankan maleeshiyada la qaada wadanka looga sifeynayo
waxaan qayb ka ahaa ragga ugu badnaa ee wariyasha ee ka socday warbaahinta qaranka ee tagi jiray goobaha dagaalada. Sabaha dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay qaybo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxay soo tarayay golaha isdaba jooga ay ka gaaray ayadoo aan cadaadin ka wareegeen inta badan wadada wataha ee magaalada Muqdisho. Cabdifataax Daahir Jeyte, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, isgoyska Bakaaraha, wadada wadnaha magaalada Muqdisho. Si ay bulshada ugu soo gudbiyaan xaqiiqda dhabta ee meesha ka jirtay iyo guulaha ay marka la gaaray oo laga gaaray howlgalladaasi ayadoo si gaar ah ahmed aan u soo jirnay ka sokow ka hadalka dhabta in sidoo kale xaqiiqda jirto oo aan qaab sawir ahaan u soo bandhigi jirnay. Dagaalada horta intaan aadeen Muqdisho dagaalada ugu darnaa waxay ahaayeen intaan xusuusto saddex dagaal ay ugu darneed mid wax ugu dambeeyay waa waa kan maalintaas aheed waa adoo nool raadi Muqdisho u laabanay niyadii igama soo gelin aanay Sacdi yar booda isla soconay. Run ahaantii markaa aan tagnay degmada Daniel Saldhig iyo degmada markaa galnay waxaa la yaab ilow noqotay in saraakiisha la socotay in meel yar oo kale halkan oo kale istaagaan dhahaan gudaha degmadii Saldhig soo duuban halkan aan kugu sugeynaa. Markaan aan gudihii degmadii Saldhig soo duuban aan soo baxnay cabaarka bacdi in meesha ay dagaal culus uu ka bilowday lix saac ahayd ilaa 12 maqrana xabadda socotay. Run ahaantii xabadii askarigu wuxuu u diyaar garoobay inuu istaafco oo uu dagaalamo laakiin adiga kamera wadataa warihiina waa rayd adi waxbaa ku dagaalama waxaa wadataa kamera iyo rekoor ani ribootka waxaan u dhacay inaan qof walba uu meel ka qeyliyo. Laakiin waxay ahayd wax aad u yaab badan macnaha waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahay marka dagaal la aadayo amba howlgal la aadayo dadka waa celin jirnay qof kasta waxay rabtaa inay noqoto qofka lagu in loo diro. Waxaa dhacay sirtoon qaarkood saddex qof afar qof oo aan shaqada loo dirin inay u dhuuntaan inay furunta kasoo dagaalamaan ay kasoo waramaan macnaha oo ciidanka u tagaan. Waxaan la yaabayaa marka waay dadkaasu ay u rabaan inay dadka ay dagaal ay u aadaan oo meel dagaal ka socdo oo xabadu ay ka dhacayso waay dhalinyarada ay u kala fakanayaan oo ay ugu ordayaan. Waxyaabaha aan la yaab jiray ka mid aheeda in dadka la xakameeyo la yirahdo war hebelow hal qof aan dirano hal qof oo cameraman ah oo wax sawir soo qaada iyo hal qof oo codka soo qabta saddex afar shan isugu tegeysa waxay ahayd taasu qanaaci ahayd iyadoo halka waxa ogahay wasaaradda laga bixi karin dadku halkan degan yihiin ayaa haddana waxaa lagu qanacsanaa dadka in la soo wariyo. Meeshii dagaalka ka bilowday wilibo shabaabkii yaa annaga intayna dhaafeen annaga ciidamadii dowladda yayna kala dhex galeen rag dadkii meesha jooga ka mid aha oo shacab ah oo og inaan raadi Muqdisho ka tirsanaa waxay nagu dhaheen nimayow raadi Muqdisho da u shaqaysaan shabaaba idin dhaafay meesha xabadda ka bilaabay rabtay ka orda. Markaan soo orodnay oo aan aaminay in nafi go'day yaa waxaa aragnay hoteelka FTC waxaa ka dagaalamayay ciidamo hoggaaminaya jeneraal Cali Araaye cusub le gacmo duule. Ciidankii markay kala ordeen gacmo duule yaa wuxuu nagu dhahay inta aan meeshan taaganahay cididii kuma xadgudbi kartay baxa naftiina la baxsada. Waxaa xasuustaa gaarigii Cabdibilaa oo dhishii ka saaran yahay iyo gaandharigii saarnaa la toogtay gacmo duula aan toogtay dhishii ka qabsaday iyo wuxuu naga dabxeeray shabaabka si aan jidka u galno. Waxay nagu soo tuureen bambo aan ka xasuustaa rag anaga nagmida laamiga dhex seexanay cabaar waxaan u adkaatay inaan madax kor u qaadno. Marka waxaasoo dhan markii la isku daray waxay abuureen runtii jawi ka xoog badan intii aan filaynay ka xoog badan waxa raadiyo sameeyo ka xoog badan waxay hal idaacad sameeyso marka waa runtii taariikh dahabi ah oo mudan in la xuso meelna la dhigo. Radio Muqdisho.net waa bogga uu internetka ku leeyahay Radio Muqdisho kaasoo wararka si qoraal maqal iyo sawirro ah loogu baahiyo. Waana markii ugu horeysay taariikhda ee uu Radio Muqdisho yeesho website uu ku baahiyo internetka. Radio Muqdisho isla markaas ayay ahayd waxa xusid mudan inuu markii ugu horeysay yeeshay website dynamic ah oo radiomuqdisho.net la yiraahdo. Waxa la dhihi karaa waa markii ugu horeysay oo Radio Muqdisho uuba website yeesho taariikhdiisaba. Oo maaragtay technology-gan cusub maba jirin xilliga Radio Muqdisho uu xoogana oo wadanka oo dhan ka fargarin jiray oo dawladdii burburtay 91-kii. Waxaan u ahayna anaga qoodin waxaan u ahayna maadaama online oo ahaa website-ku dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga. Radio markaas waxa laga yaabaa inuu gaari karin oo FM-ka oo magaalada ku akaa satellite-kan laga yaabaa inaad heli karin laakiin source-ka ugu weyn wuxuu ahaa oo warbaahinta adduunka aan xaqiiqay jirtay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga dadka gudaha jooga waxay ahaayeen runtii meel aad loogu hirto.
si uu markii maalmaha munaasabadaha furmaha iyo howlgallada culus ku jiraan markii cid walba waxay subaxaas filaysaa raadiyo Muqdisho inuu furanto sawir ka keenayo website si la mid ah sida idaacadda warkeeda subaxii loogu tashanayo in uu wariyo live u soo galayo dad adiga iyo Cabdimaad iyo ku jirtaan aan ka xusi karaa Allah una xariista iyo xabeeb furmaha inta aadan iyo Daaqa Maxamed iyo loo soo gali jiray in website sawir uu keenayo website-ka waxa uu ku shaqeyn jiray saddex marxaladood oo kala duwan marxaladda hore oo gelinka hore oo raadiyo Muqdisho .net uu update ku sameeyay xaaladaha kala duwan ee dagaalada ciidanka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab saasoo kale waxa uu update ku sameeyay iyadoo dagaal dhinac ka socda hadana hawlaha ay amniga ugu badan yihiin ee dhismaha ciidanka ee dawladda xilligaas ku meel gaarka ahayd ay ciidan ka shaqeynaysay saasoo kale raadiyo Muqdisho in uu baahiyo una ka shaqeeyo hadii ay jiraan wax uun horumar ah ama isku xirka Soomaalida hadii yihiin kuwa dibadda jooga hadii yihiin kuwa gudaha jooga wuxuuna ka mid ahaa runtii marka raadiyaha laga soo tago FM-ka ah aaladda ama tuulka ugu weyneed oo aan ku dagaalannay website-ka raadiyo Muqdisho waxaan gelinay runtii juhdi aad u weyn anigu mas'uulan ka ahaa laakiin tiim dhalinyaro ah oo shaqada u carbisan oo aad u firfircoon ayaa waxay ka shaqeynayeen habeen iyo maalin waxa ugu badnaa howlgallada marka la sameynayo sawirran soo qaadaynay codadkan soo qaadaynay madaxda qoraalada dadka aadka ugu shaqeeya waxaa ka mid ah Cabdifatax Darjeete oo gaasimaha raadiyaha hadda ah waxaa ka mid ah Yuusuf Sheikh Ciise waxaa ka mid ah Faisal oo hadda tiftiraha ah Yuusuf wuxuu joogay hadda Nairobi waa qayb sanaha xagga warfaafinta safaaraddeen halkaas ku yaalo Faisal ka mid ah waa tiftiraha guud ee Somali National TV hadda waxaa ka mid ah Mawlid Maxamuud Sabriye waxaa ka mid ah Cabdiqadir Atoosh waxa tiim intaas iyo in kale oo kasi badan ah ayaa waxay ahaayeen tiim subaxdii waxaan arki jirnay anagoon quraacan oo la qadayn oo cashada ay qalqiil gelayso oo ma weysnayn halkan kushiina nagu yilay cunta la helay laakiin waqti ma hayn waxaan ahayna mar qof sawir soo qaada qof cod raadiya qof qoraal sameeya qof wax update gareeya isla markiiba raadiyo Muqdisho wuxuu gaaray website-yada ugu horeeya ka mid noqda Soomaaliya halgan walba oo la galo waxaan shaki ku jireen in ay dad u dhintaan kuwa kalena ay u dhaawacmaan kuwaas oo halgankaas ka hor go'aansaday inay qatarta u bareeraan si haddii ay dhintaan xitaa ummadoodu ay ugu noolaato xornimo si la mid ah sidii ay halgamayaashii xornimo doonka ahaa ugu dhinteen dalka ayayna wariyaashii ugu shaqeynayay raadiyo Muqdisho iyana ugu dhinteen halgankii Muqdisho looga saaray Al-Shabaab kuwaas oo iyagoo u shaqeynaya dalka iyo dadka ay argagixisadu gacantooda ku dileen qaar kalena ay ku dhaawaceen waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhammaan saaxiibadii nagu weynaa ee nagu qaaliga ahaa ee maaragtay u takanoobay darteedna loo dilay bulshada wacyigelintii ay siiyeen iyo sida ay ugu dhiiradeen inay dowladnimada iyo maaragtay u heeliyaan Al-Shabaabna ay yiraahdaan fariintiisnu ma soconayso halgan dheer usoo galeen dadaa nooga dhintay muddadaas dhexdeeda kuwa la bireeyay kuwa qaraxyo lagu dilay kuwa gaadmo lagu dilay dhammaantood waxaan leenahay jannada Ilaahay ka waraabiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigooda ho nuuriyo xanuun waan hayay in la dilo dad aan saaxiibannahay isla shaqeeyaynay isla nooleyn isku meel deganayn xanuun waa lahay laakiin xanuunkaasu wuxuu nagu dhiirigeliyaa cadowga inaan fahamno oon sii baranno oon shaqada sii kordhino oon sii kobcino oon sii dadaalno oo nagu kordhiyey waxaan runtii waa u duceynaynaa inta dhimatay guul kasta oo la gaaro dad baa u dhinta dad baa u dhaawacma waxaan jeclahay inaan ka codsado cid kasoo na daawanaysa amana dhegaysanaysa inay faatixada u maraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaan dadkii u shahiiday aan aaminsanahay inay mujaahidiinta rasmiga ah yihiin sababta waxaan garanaya qul qalbiyadooda waxaan garanaya waxay u dagaalamayeen waxaan garanaya waxay ku dhinteen iyo waxay ku sugnaayeen inay u duceeyaan dadka u soo dhintay shaqadaas oo 10 qof oo ku dhow sanad guura mudan iyo waa taariikh maguurta iyo xasuus mugweynoon ka baxay nin maankii Muqdisho, wa maalinayo, kama maarma shacabko,
Muqdisho. Raadi Muqdisho oo runtii ah idaacad fac weyn taariikh iyo magacna ku dhaxleh bulshada Soomaaliyeed heerar kala duwanna soo martay 1991 ayaa dadbada loo aasay taasoo aad ka dareemayso Soomaalidu sida ay arrimaha warbaahinta u danayaan una xiiseeyaan ahaana jirtay runtii idaacad kaliya ee waddanka ka jirta marka laga reebo midiyadan Hargeysa ka jirtay laakiin codka jamhuuriyadda la isku wada dhahay hadda oo runtii dib loo yagleelay muddana laga joogo waxaan shaqaalaha ku dhiirigelinayaa sida waddaniyadda ku jirta iyo bulshada u gaarsiiyaan wararka dhabta xaqiiqada ah ee ka tarjumaya marxaladda lagu jiro. Waxaan maanta halkan ka bogaadinayaa uguna hambalyeynayaa Raadiyo Muqdisho oo ay maanta tahay 66 guuradii kasoo wareegtay maalintii la aasaasay lana aasaasay sanadkii 1991. Raadiyo Muqdisho waxa uu meel weyn kaga jiraa taariikhda ummadda Soomaaliya. Maalintii la aasaasay ilaa hadda waxay ka shaqeeyaan sidii dalkan hore loogu marin lahaa wacyigelinta taariikhda dibadiska dalka isu keenida ummadda Soomaaliya. Waxaa lagu xasuustaa inay qayb ka ahaayeen dibadiska dalka, gobonimadoonka iyo waxyaabo kale badan. Waxaa kaloo aad loogu xasuustaa doorkii ay ka qaateen kadib markii Raadiyo Muqdisho dagaalka ka sokoobay dib loo yagleelay 2009-kii ka xoreyntii Al-Shabaab ee laga xoreeyay magaalada Muqdisho. Raadiyo Muqdisho iyo media guud ahaanba waxa weeyaan waa qayb muhiim ah oo awood badan ku jirto amaana ah marta in dhabta iyo runta jirta shacbiga loo tabiyo waa arrin muhiimka ahmiyadeeda gaarka ah leh sida oo hufan xilqaan ah oo aan ku jirin laablaab ay tooska u tabiyaan aad iyo aad bay u tahay muhiim waana ku mahadsan yihiin waayo duruufaha hadda aan ku shaqeyno dastuurku wuxuu nagu waajibinayaa in dhammaan howlaha baarlamaanka uu ka shaqeynayo in dadweynaha ay ka qayb galaan ay fariisan karaan ay iman karaan hase yeeshee duruufaha aan ka shaqeynayo nooma suurtageliyo marka ahamiyad gaar baynu leeyihiin raadiyaha iyo telefishinka iyo yani warbaahinta qalabkeeda in ay shacabka gaarsiiyaan howlaha ka socota dastuurka si uu amartaa waajibkaasi dastuuriga ah